munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweeyay laba kamid ah wasiirada dhawaan oo magacaabay ra'iisul wasaare Roble oo kala ah wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare injineer Cabdullaah Abukar iyo wasiirka xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdinaasir Xuseen Jimcaale waxaan ka soo qayb galay wasiiro xil dibaano siyaasiin oo yaasha dhaqanka dhalinyaro haween iyo wax garad kale oo munaasabada lagu casuumay masuuliyiinta madasha ka hadashay ayaa soo dhaweeyay amaan ka dib waxa ay ka hadleen dagaalada u dhaxeeya beelaha walaalaha ee wada dega deegaanada galmudug waxaana ugu baaqeen masuuliyiinta dawladda federaalka iyo kuwa galmudug in lagu buuxo deegaanada colaaduhu ay ka jiraan si dhig dambe uusan u daadan waxaana ka mid ah hadalladoodii marka hore wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka maqan waxaan leeyahay hambal hambal soo dhawaada saddex abrood mar rabtaan kuwa dambe allah idin carfo ama ilaahay tenstation idin sii marka xigaa waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dadka walaalaha oo ku tirinaya agagaarka baxaadweyne ee beesha saleebaan iyo qubays waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay oo wiil kuma dhashee isma hurtooda haysan lahayn dagaalkaasi deg dega dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo midda galmudug iyo beelaha galmudugba inay ku baxaan oo la joojiyo xafladdan waa soo dhaweyn injineerada aan dardaara waa ka dhan yihiin laakiin waa u dhaxeeyeen ilaahay inakiis xilkaas ilaahayna ku garab galo ilaahayna kuwii waxqabadla allah ka dhig waxaan leeyahay qabiilnimo idinku soo dhaweyn mayna qarannimo idinku soo dhaweyna wasiir waxaan idinku soo dhaweynaa qarannimo soomaalinimo dowladnimo soo dhowaada soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad soo waxaa hadda wasiir saddex bilooda ma rabnee xildhibaankii baa nala weydiistay cabdullaah carab waa siin duco iyo tahniyad iyo muxuu ahaa soo dhaweynba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare waxaan leenahay ku soo dhawow duco iyo wanaag iyo marxabayn ugu marxabaynayo xafladdan si sharaf leh oo wanaag ku jiro ayaan kugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawow waxaa loo dhigay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenka hadda naga maqan Cabdinaasir Xuseen Geedi waan soo dhoweynayaa waxaana leeyahay xilka laydiin idmaday allaha ka dhigo mid barakaysan soo dhoweyn xafladda ujeeddadeedu waa soo dhoweyn waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta nada qiimaha badan oo xilka cusub ku fadhida noogla magacaaba lagu soo dhoweynhayaa waan soo dhoweynaya waxaan leeyahay sacaadatu wasiir wasiir cabdullaahi abuukar xaaji cabdullaahi fiiqow wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhismaha iyo kureegeenta cabdinaasir xuseen geedi waan soo dhoweynaya waxaan leeyahay soo dhawaada wasiir waxaana leenahay ku soo dhawaada walaalnimo waxaana leenahay ku soo dhawaada qalbi wanaagsan waxaan leenahay ku soo dhawaada wadashaqeyn wacan mid kale waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada meesha fadhiyo dhammaantood waa soo dhaweynayaa waxaan leeyahay hal dardaarana waxaan leeyahay wasiir cabdullaahi allaha ku barakeeyo iyo alihi wasiir ku-xigeenkaba waxa aan hadda ka hor suhal noo sameynin ayaa maanta meesha ka muuqato aada ogolaateen in la sameeyo waxay tahay waa midnimo surro annaga ma arag surro intaasoo sanaba hadda xildhibaanna ay lahaayeen wasiiro lahaayeen war dadka anaga iskugu yeerno annagana isku duubnaane maana arag maantaay bilowdeen ogolaanshadaadaan oo lagu qabtay xafladdan ardaydan ogolaanin oo labadiinaaba inaad iskugu timaadaan in ogolaan lama qabteen waxaan kaloo rabaa marka inaan meeshan baaq ugu jeediyo dagaalka ka socda dacdooyin korkeeda labada beelooda meesha ku dagaalamahay waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo wasiirka maasha allah ani hadda cabdullaah injineer ma dhahaayo hadda ayuu wasiirka waxbarashada noqday ka hor ayuuba wax badan ka qabtay dhanka waxbarashada dad badan oo halkan fadhiyo oo special aniga aban ka mid ahay wuxuu mas-uul ka yahay inaan jaamacad dhameeyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa maadaama asoo intaas wasiir ahayn uu qabtay waxaan rajaynayaa inuu hadda mansabkiisa uu sii sara maray uu qaban doono wax ka badan ka badan intii wasiirkeena weyn wasiir cabdullaahi injineer cabdullaahi runtii markii la yidhaahda dhallinyarada waxaa jira wasiir la yidhaah wasiirka dhallinyarada
لكن سيدا معناها أمرنا بتمشي للإرادة وزيرك وحبار الشدى أساق إياه وزيرك للإرادة وعلى أن هدو رد نوك أنت وزيرك وحبار الشدى أنا أقول لك دار عبد الله وإما عدسانتهاي وعي نسيسي واجب في أنقلها أنت اللي جار النماء أي نسيسي أدي أدي أنا قم هاد علينا يا سيدا وكلا سيدي هو سيدي ولياشي هرأي كادلين تقال كاكسو على بحادوين يسونيه oo aniga si gaar ah ay qosay madaba aan qeyb jeedo liban wax kelmad u baahay waxaan leeyahay baaqi odayaasha soo jeediye waxaan ku xojinaya xabada in la joojiyo dagaalka in la joojiyo dhimasho waxba ma kordhinayso dagaal waxba kordhinayo saddex sano ayaa Soomaaliya ku soo jirtay meeshii weyn wali taagan tahay waxaan u hambalyeynayaa wasiirka ee waxbarashada iyo tacliinta sare General Abdullahi iyo wasiirka wasiirka deegaanka hawlaha guud Cabdi Nasir ee Hussein Geedi sayna waxaan baleenayaa anagu xukuumadda waa kamid noqonay wasaaradaana hore way noo soo martay hadana way ugu soo laabatay marka awalan Maxamed Cabdullaahi Roobar rais wasaaraha jamhuuriyadda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ummad cilinayna anagoo siyaasiyiintii ah iyo beerweyntii suraa afkiina ku hadlayo dowladda damac badan iyo hiigsi badan baan ku jirnay waan ku dulbanay nacyo walba xagga safaaradaha xagga shaqaalaha xagga jananada ciidamada oo kaleeto hal jiran anaga booliisna kuma lihin maanta militarina kuma lihin baaq waan kasoo jeedinaynaa meeshaan hiigsiga dowladnimada waa in loo sanaadaa waa in dadka loo cadaalad fadaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa iyo in ka badan beer beerweynta sura maanta kaa sugaysaa ogashaana maanta odayaasha dhaqankaa dhigay soo dhaweyn iyo mahadcelin ay dowladda u mahadcelinayaan iyo soo dhaweyn wasiirka waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto dagaalka kasoo baryahan ku soo laalaabanayay deegaanka Bacaadweyne Bacaadweyne waxaa ku dhacay dagaal oo ahliya oo dowladihii waddanka joogay amnigu u bardhig waayay dadka saxaabaha ku dagaalkaas u dhaweyn deegaankooda iyo dalkooda ay difaacdeen caqiidadoodii caqligoodii diintoodii darjadooda ku difaacdeen maanta reer Bacaadweyne waxay sugayaan ama dowladda haahaata ama maamul goboleedka galmudug haday tahay in la garab istaago ayagoo dhaawacii iyo dhimashadii iyo dhibkii ku dhacay ilaa ay hadda u yaallo haddana difaaci ku jira maanta ma aysan filayn in dhabar jabin inta lagu sameeyay dib laga soo weeraray iyagoo furun ku sii jeedo walaalaha reer galmudug galmudug 11 qabiil baa degan annagu dadkii galmudug dhisay baa 15kii iyo 19kiiba galmudug waxaan rabnaa annagu gogol baa noofisan haddaan suhrannahay wax bilaaadnimada ka baxsan baana lagu sameeyey wax aan bilaaadanka deegaanka iyo dalka aan wada deganayn baana lagu sameeyey waxaan rabnaa jawaad cab inuu ka bixiyo madaxweynaha maamul goboleedka galmudug maxamed axmed cabdikaariye inuu arrintaa ka hadlo wax la qaadan kara maaha wax la dhehelisan kara maaha dad furan oo ku furan tahay oo shabaab dilahayo oo dadkoodii xasuuqay oo ilmahoodii lahay oo barakac lagu sameeyey annaga deegaamada aan degana dadka degan 12 sano shabaab haystaa se ka ma dhiibno askari ma siino oo ciyaal ma siino caqiidadeenii cilmigeenii caqligeenaan isaga celinnay maanta oon sugayno dowladda inaan garab ka helno iyo walaalihii reer galmudug deegaanka nala ahaa oo nimanka nabadiidka horumarka galmudug iyo dekadaha maanta lisa ay hortaagan yihiin oo annaga waxaana lagu dilay oo nalagu dulmanaya tahay na dhex marnayna dhex marmaysaa annagu cashuur ma dhiibno oo iska ma dhiibno oo askari ma siino 12 sano dadka deegaanka nala degan ay haystaan marka annagu waxaan ka sugaynaa walaalaha reer galmudug maanta annagu dowladda galmudug ka sugmayna walaalaha reer galmudug 11 qabiila baa waxaan ka sugaynaa jawaab muxuu inay ka sameeyaan waxa nagu dhacay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan aad iyo aad farxadnoo ah aniga iyo wasiir Cabdi Nasir wasiir Cabdi Nasir waa wada socday laayin doorari horta ku jirnay shaqo qaran ku maqan yahay shaqo kala beesh u gaar waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaashii iyo dhalinyaradii iyo dadkii ka qayb qaatay abaabulka inay qabsoonto xafladdan quruxda badan ee aniga iyo wasiir Cabdi Nasir lagu soo dhaweynayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa kaloo aad farxad u ah in reerkii dhan ama reerkii sure meeshii ku dhan yihiin oo ilaah baa mahadcelinay iskale waqti badan dadaalkii dib u soo dhaweysan u maleyna waayo waxaa inaan saar ka saan ku shishirno ayaa lagu dambaysay kulley arin waxaan balan qaadayaa aniga iyo
jawaabada iyo wasiirka cusub inaan hawshan horay aan u sii wadi doonno. Annagana waa isla soconnaa, ma kala soconno. Dadka uqaaran baa iska mashquulsan maahee. Qadiyad sure siyaasadaha waxaa laga yaabaa meel inuu kala jirto. Laakiin maalinta ay maanta qadiyad sure waxa way waa la wada socdaa. Oo shalay hadda wasii socdi. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.